الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. وأنتي مانتي وحى أردد الصوماليين وضع في يوغندا وقبصومي كلن أي كأرسل هايين سيدي وأنتي أتاكلين هايين ولا لها كوحي اللوبي في هذا وبيجا الشباب قبل كهيران مجال البلدوينة أنا وأنتي فلنا إن قانكي مدحونها كرنكا وكوبا وها إن شعب الصومالي يدمروا باي جوجان كلها يدبدا إن كقيب قاتان قرمة كقرن لو في دنا لو تغييرايو ولا لها كوحي اللوبي بلدوينة وكيل كأردد قرنك الصومالي يوغندا مدن عبد القادر بيتكا iyo xubnaha maqso midowga ardada qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan gudoomiyaasha jaamacadaha gudoomiyaasha ururada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Uganda xubnahooda ama gudiyada gudoomiyaasha matala waxay iskaga yimaadeen kulankan oo galabtay raantii waxa weeye ku dhamaaday jawi qurux badan ayadoo lagu ballamay qaabkii loo istaagi lahaa loo gurman lahaa loo taakuleyn lahaa intay doontaba xagaaro ruuxantii waxa waaye dhaqaalaha lagu aruurinayo walaalaha waxay ruuxantii u istaageen sida u caawin lahaayeen u garab istaagi lahaayeen ugu gurman lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee beledweyne wabiga Shabeelle oo ku waxyeelay waxay ruuxantii u baaqayaan dhammaan shacabka iyo madaxda kala duwan iyo guud ahaan waxa waaye community-ga Soomaaliyeed ku dhaqan Uganda inay garab istaagaan taageeraan safaaradda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha intaba waxay ardaydu doonayaan inay kala qayb qaataan ay u soo jeediyaan ruuxantii waxa waaye sidii ugu haboon ugu quruxda badan ee loogu ururin karo dhaqaalo walaalaha beledweyne ku waxyeeloobay sidaad ogtihiin ayad quraana waxay ahayd tacaawunu cala albirri wattaqwa wattaqullah in wanaagga la isku garabsado in la isku hiiliyo in ruuxantii waxa weeye maanta oo kale la isgarabsado waxay muujinaysaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ka dhaxeeya dhabta marka waxaan oran lahaa ardayda midowga ardada qaranka Uganda go'aankan ha lagu taageero ha lagu taakiidiyo halal garab istaago si ruuxantii aan u aruurino dhaqaale fiican oo ka turjumaya midnimada iyo wadajirka ardayda ku dhaqan Uganda iyo madaxda intaba aad baad u mahadsantihiin.